بسم الله الرحمن الرحيم. حم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. تصوف كأن عبرنا سيدة حياة الإسلام كأوكلا إن عبرنا سيدة سبع غائد كأوكلا كما دونا دادك عادقة أهي الله أكاملية ليد دمان حبناها الله تلقلي بني آذن كسببتو أه اسم التكورين يقو أوكاشانا يكلسوني دو كجرتا شق علي عبد الله آذن يسينا بعبد الله والله بوضا دلاتي وحاي كمديهين دادك قبباه يها قاركا أه iyadoo taasi ay u dheertahay xanuun saameeyay dhammaan oogadoodo idil oo ay ku dhasheen Sheikh Cali waxa uu ahaan jiray xilligii uu ku sugnaa mid ka mid ah tuulooyinka gobolada dalka uu ka yimid xaafid quraanka kariimka dadka bara ugana faa'iideeyay jiilka soo koraya barashada qowlka ebe waxa uu ka sheekeynayaa marxaladihii kala duwanaa ee soo martay noloshiisa isagoo ugu baaqay bulshada in daryeel caafimaad loo fidiyo lagana taageero sidii uu heli lahaa goob uu ku gudbiyo culuumta diinta ee uu bartay aniga baahiyo ninku waxaan ahay ninkaas aad ii jeedaan oo baahiyaha gaarka ah qaba dadka baahiyaha gaarka ah qaba kamid ah waxaan ahay nin wax bartay oo cilmi naga yaqaan quraankana yaqaan cilmigana wax ka yaqaan baan ahay waxaan haddana waxaan jeclahay in dad wax bari jiray baan ahay oo dugsigaan qayb kamid ah ayaan dadka wax ka bari jiray haddii aan ka badaysan marka haddana waxaan diyaar u ahay inaan sidii ummadda Soomaaliyeed oo Islaamka aan uga sii faa'iideeyo waxa aan batay Ilaahay baray oo cilmi haday tahay oo kitaabo cilmi tahay iyo haday Qur'aanka Kariimka tahay intaba waxaan diyaar u ahay inaan ummadda uga faa'iideeyo waxbarashadii aan wadi jiray inaan haddana uga faa'iideeyo yaan jecelahay oo diyaar u ahay aniga waxaan jiradan hadda iga jeedaan waa jiraan ku dhashay minti muddaana daris baan la ahaa indhahana ka bacdi baan beelay saasay tahay ilaahay baa ugu sabarsanahay fasbir sabran jamiila qur-aanka aayadda qur-aanka ilaahay ku yiri hadda sabarka ayaa qaali ah meesha ummaddan wax ku bari lahaa inlaga soo caawiyo oon cilmigan ku diinta aan ku faafin lahaa qur-aankana dadka ku bari lahaa cilmiga dadka aan ku bari lahaa in maanta laga soo caawiyo hooygii aan ku hoyan lahaa asagaan laga soo caawiyo intaas ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa maaraynta nolosha iyo in aad ku noolaato sida kuwa badqabkooda caafimaad ku naaloonaya ee Alla uu dhammaystiray lixaadkooda waxa ay ku xiran tahay ku xirnaashada Alla iyo sida ay kaaga go'an tahay ka dhabaynta hamigaaga Saynab Cabdullaahi marna kama uusan niyad jabin in xanuunka ay ku dhalatay barashada diinta iyo faafinteeda si la mid ah sida walaalkeeda Cali ay bulshada gaar ahaan haweenka uga faa'iideysaa cilmiga ay baratay. Dhowr iyo toban sano ana wax barasho ku jiray oo intii shan sano ana waxaan malaynay in dad wax sheegi jiray wax ma aqaanay anigu dad aan wax sheegi jiray oo culuumta teeda kala duwan inkastoo hadda xoogaa aan xanuunsanahay marka walaalay aniga nuuso mareeb baan joogay kaatan wax ka barbaran jiray oo alxamdulillaahi aan reer baan ku yeeshay qolaan aan wadaagnay nolosha wada wadaagnay marka alxamdulillaahi waa hadda aad baan u fiicanahay xoogaana baahiyaha iyo xanuunka aan sheeganay hadda indhaha igu daran inta hadda afar sana waxna ma akhrisan waxna ma faa'iideen والله هاد التاريخ هاد هذا ما قال لي لكن هاد انت انا شن سنه انت هاد شن سنه والله لغا جرى افرت سنه انا سنه ان دد وحو فايدين هي بعض علوم تكيده كلا دوان سيده نحوها عربيه احاديثها ان احكامها رجد النلوشة اي كليدهاي ايا اه ان اي سي ودتو برشده دينتا يا غارسينتا بلشده خيال بدن اسك جيرجلانا oo maaya hada indhahaas ay ugu dar indhaas dad wax la yiga aad u qof dad maarta aan dibada ku aado ama qarash la'aan baa jirta marka intaas man ka cusanay inay ugu taageeraan san indhahayga argood ilaa ugu soo celin ilaa waxa wax soo celshe laakiin qarashad bay u baahan yihiin rajo weyn baan ilaahay ka qaba hadii ilaahay caafimaad taama isoo ilaahay indhahayga ii soo celin inaan daraasintaydii hore ka bilaabo oo meeshan ka wada jira aan ka wado ugu dambeyntii Cabdul Qaadir Cabdullaahi oo ah walaalka gacanta ku haya Cali iyo Saynab ayaa ka codsaday ummada Soomaaliyeed
in la garab istaago walaalahan xanuunka haya marnaba uusan ka niyad jabinin faafinta iyo barashada diinta islaamka marka waxay doonayaan dadkaasi maatay ama aan doonayna anagoo dhan in la soo saacido oo loo gurmado oo loo istaago ummada Soomaaliyeed dibadda iyo daaxil meel ay joogto waxa kamid ah waxyaalaha ay u baahan yihiin dadkan meeshii ay deganaayeen waa ka soo barakeen waxa ugu muhiimsan hooy inay helaan waxa kale oo ku xigta meel dadka ay wax ku baraan oo madrasa inay helaan waxa xagga nolosha ayay u baahan yihiin xagga caafimaadka ayay u baahan yihiin waxyaalahaas u baahan yihiin nolosha adduunyada iyo ku noolashadeeda hadba waasi balse dadkan oo kale oo aan ka qoosan nolosha waxaad ka baranaysaa in aadan marnaba ka niyad jabin nolosha adduunyada xasan kaafi xaji maxamed shabelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta